بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي وإن السلام من الباجوكتان وولاشين تسعيد الشائية ومركلة إذن سلاميسا إذين وضع فكر إيا رأي إيا طلو وناكسن وأي قطلة قشي نفتيدا إي نفتو لالهات وحالا ساعتان دونيدان أينو كنول نهاي قفل با سيدا أويجي هاي سيدا أنولي هاي sida Allah subhanahu wa ta'ala uu abuuray ayaa waxa ay tahay sida ugu haboon sababtoo ah qof walba sidii Ilaahay yahay ayaa waxa la rabaa in uu ku dareemo qanaaco jacayl uu ku qanacsanaado waxaad xasuusatay oo dareenta Allah subhanahu wa ta'ala qofka binu aadmiga sida uu u qadaray qadarka Ilaahay wax ka qurux badan oo ka wanaagsan ma jiraan kaliya waxa ka qaldani waxa waaye inta aad ku maqan tahay ama aad ka fakarayso waxaas yaryarka ee ku muuqda inta aad ka fakarayso ayaa waxa ka dhuntay farxadii iyo qanaacadii inaad ku qanacsanaato sida Allah subhanahu wa ta'ala uu qadaray Ilaahayna hore wuxuu u yiri la in shakartum la azidannakum ولا إن كفرتم إن عذابي لشديد هدي آد الله سبحانه وتعالى نمعوين كيسة إيا قدرتيسة آد كو قناعة كلهاتو قناعة كلينا ماهي آد الله وقم هاد علسو إنو الله كو زيادة نيو وإنت كاما قني نصعو إن وحا كلو مهمة إن آد دارنتو قروح هذا ينمعوين كآد هيستو إن أي تهي inta uu Ilaahay adduunkan kaaga talagalay waxa adigu aad ku qasban tahay inaad ku faraxsanaato oo aad ku qanacsanaato sababtoo ah sida Ilaahay uu kugu talagalay adduunkan Ilaahay adigu asaga ku abuuray sidaan buuna ku abuuray inta aad ka fakarayso maxaa saan ugu ekaan waayo maxaa lacag inta lagu haysan waayo waxa aad ka mashquushay inaad dareensato kuna qanacsanaato inay tahay sidaan sida ugu wanaagsan oo Allah subhanahu wa ta'ala oo kugu talagalay adduunkan aad ka leedahay ee aad maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo aqligaaga aad ku mashquulin wax aadan helayn laguna talagalin waxa marka qasab kugu ah inaad ku qanacsanaato allana adigu mahadceliso imooyinkiisaas ma la socotaa dad badan hadii ay awood u leeyihiin inay ka qaataan nimcooyinka uu Allah ku siiyay ama ha noqoto quruxdaada ama ha noqoto balaaqadaada iyo codkarnimadaada ama ha noqoto bulshada meesha aad ka joogto ama ha noqoto ilmaha quruxda badan ee la ku siiyay ama nin hadaa tahan xaaska la ku siiyay naag hadaa tahayna ama gabar aad tahayna ninka waa la ku siiyay dad badan inay god u gali lahaayeen inay ka qaadaan inta aad adigu ku mashquulsan tahay wax aadan hayn laguguna talagelin dib u fiiri oo jalaac noloshaada meesha aad ku jirto iyo meesha aad joogto iyo qanaacada iyo quruxda alla uu ku siiyay kuna qanacsanow habina ku ahaw kuna faraxsanow oo farxadiysan ka qaadin wax aan alla kugu talagalin aadan si adduunkan aadan ka helin ha ku dhumin waqtigaaga farxadaada iyo qalbigaaga iyo aqligaagana qayb ha ka sii mid kale ma la socotaa xanuunada dadka binow aadmiga ku dhacay inay laba u qaybsamaan xanuun uu yahay xanuun dhaawac jirka ah ee jismiga ah ee qofka dhaawac soo gaaray la dhayi karo la toli karo la daweyn karo uu yahay xanuunna uu yahay xanuun qalbiga ku dhaca ee shucuurta ku dhaca ee damiirka ku dhaca ee dareenka qofka iyo caadifadiisa ku dhacda xanuunka ugu daran ee qofka binu aadmiga la soo wajahana waa xanuunka damiirka iyo shucuurta ku dhaca xanuunkaas waa xanuun ay keentay qanaaco la'aan qofka uu ku qanacsanayn sidii waa loogu talagalay ee uu tabanayo waxaan loogu talagalin uu tabanayo uu saneehelayn xanuunkaasina waa xanuunka keena qofku inuu maskax ahaan u jiranaado qalbi ahaan u jiranaado dareen anaga aanan halkan ku soo koobi karin ayuu qabaa qofka marka waxa u dawaayi inuu ku qanacsanaado quruxdii iyo sharaftii Allah ugu talagalay uu ku mahadnaqo uu noqdo adduunka qofka ugu sareeya asagoo og inuu yahay intaas walaalayaal farxadda iyo quruxda qofka binu aadmiga uu ku noolaanayo runtii waa mid uu asagu samaysan karo sababtoo ah Ilaah waa uu ku sheegay waxa adigu farxadda ay kugu jirto ee danta ay kugu jirto waana inaad ogaataa adduunkani inuu yahay dhalanteed sababtoo ah adigu ka soo qaad maalin aad u kulul ayaad magaalada aaday
oon baa ku qabtay dadka baadiyaha ayaa garanaya waxaa jira waxa la yiraahdaa dabagaalama dhalanteed waa werwer aan la gaarin oo 12 maanta dad u socota aadan gaarin dunidu waa intaas gaari maysid waxa aan lagu qorin gaari maysid waxa aan lagu talagalin sa waxa aad ogaataa waxa aad haysato inuu waxa aad gaadhay adduunkana guushu waa wax qofka bini aadmiga uu u dadaalay guul kastoo la gaarana waxa ka horeeya guulal darro badan la gaaray ayaa ka horeeya guushaad gaadhaba guul darro badan ayaa kaaga horeysa marka waa inaad ogaataa aad ku qanacdaa tilaabadaad qaadad ku guuleysataba